waxaan runtii aad ugu faraxsanahay xafladdan lagu abaalmarinayo. Shirkaddu waxay isku xilqaamtay inay macaamiisha ku celiso oy la qaybsato inay la odhan oon maaragtay shirkaddu dee dadka way ka shaqaysanaysaa. In dadka wax lagu celiyo waa arrin aad u qiimo badan, aadna waan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Markaanu annagu sunbaawar ahaaneen kastamar iskayga ka warramanno, waa mid ka mid a kastamarada ugu waaweyn ee aanu leenahay, waayo dee waxalla waxaa taawar ay internetka dadka ku gaadhsiinayaan dab bay u isticmaalayaan. Marka annagu had iyo jeer waxaanu number one ama two baynu ugu jiraan. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa tallaabada ahay qaadeenna waa mid aanu annaguna kaga dayan doonno insha allah haddii aan lahado, waayo in macaamiisha la yidhaahdo waad mahadsantihiin, soomaalidu waxay tidhaahdaa garow shiiye waa geelsiin, haddii loo gartay arrin weyn weeyaan. Aadna waan ugu mahadnaqayaa, waxaanan u hambalyaynayaa macaamiisha ku guulaysatay baan u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.